السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتينا اي ورمسيتين كل ان شاء الله اني عفقت اقرا على البروجرام ان ربني ان ان لايف او كلنا مقالده مقدشه او قيبها اورغاني شوب او علابها انغا ان يبنو قيبته كلو مقدشه marka way noqon wayday qayb waxa heshay problem barnaanka ah ayaa helay oo technology dhinaca internetka miyama garanayo waa noqon wayn ina live noqono please ma nasuu kartaa tomorrow morning kaba waxa ino balminaya nin dhinaca muhiimka ah oo qaali ah oo qaybaha takhasuska ku ah dhinaca beauty waxaan weydiinay arrimo serious aanan jecelayn ina mar kale gooni ani kaliya anaga hadlin oo ah ku saabsan hormoonada jirka ah marka please asaga wuxuu yahay takhasuskiisa marka please waxaan rabaa programka inaan ku dhigana live in my Facebook ayga 10 AM in the morning oo Saturday the earth thank you guys and share insha Allah haddii ilaahay idmo waan idin xisaa waxaan soo diraya qaybaha cusub oo alaabta oo timi waan mahadsantiin thank you so much guys bye